waa hagaag markana bal aan fiirino doorashooyinka dalkani Kenya oo muran badan dhaliyay isla markaana in labada isbahaysi ay isku hayaan qaabka doorashada ay u dhici lahayd in waxaan soo qaadan doonaa hadalo fara badan markaasi ay siyaasiyiinta qaar islaafsanayaan in hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu yiri Raila Odinga ma ahan shaqsi saameyn xoogan ku leh Kenya ma ahan in uu timaado miiska wada hadalka si aad u beddesho sharciga waxaa jira shakhsiyaad aan rabin doorashada dhacdo sababtuna waa in ay dareemayaan guul darro ayuu yiri in gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale in sidoo kale gudoomiyaha in isbahaysiga code ayaa Raila Odinga isna waxa uu ka jawaabay in hadalka ka soo yareey Aadan Barre Ducaale waxa uuna yiri uma jawaabayo Aadan Barre Ducaale sababtoo ah ma gaarsiisano halka ayuu yiri waxaan u jawaabayaa oo kaliya madaxweynaha sidoo kale Ducaale ayaa hadalkiisa waxa ka jawaabay in Justin Muturi oo ah gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu yiri Ducaale ayaa leh mas'uuliyadda wixii dhacay waxa uuna bedelay doodii taagnayd waxa uu ka hadlay arrimo u gaar ah Raila Odinga si uu u bedelo mowduuca taagan ayuu yiri Justin Muturi isna dhankiisa waxa wali socda hadallada qaar ay istaafsanayaan mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta labada isbahaysi iyo sidoo kale dadka qaar markaasi mas'uuliyadda ka haya dalkani Kenya gudoomiyaha maxkamadda sare David Maraga ayaa isna waxa uu ka hadlay arintaasi waxa uuna yiri hadallada Ducaale waa kuwa wax u dhimaya sharciyada dalka isla markaana wax u dhimaya madaxda waxaad moodaa in marka hadallo kulkulul ay isdhaafsanayaan qaar ka mid ah labada isbahaysi ee dalkani ka dhisan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta dalkani Kenya taasina waxaa keenay muranka ka taagan qaabka doorashada ay u dhacayso ee dalkani Kenya.